wacan daawadayaal halkan waa shabakada Heega News Product ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid noqonaya faahfaahin kala duwan oo ka soo baxay dad shacab oo lagu laayay gobolka Sanaag galmudug oo aamir culus duligta dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Boosaaso iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya Kenya iyo Djibouti oo ku loolamaya kursi ka mid noqoshada golaha ammaanka Trump oo ka dalbaday Israa'iil in hor istaagaan qorshaha Ilhaan Cumar ay damacsan tahay wararka ka baxsan Soomaalida ay ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya kooxda qabsatay magaalada Cadan ee dalka Yemen oo dalbatay wada hadallo iyo Mareykanka oo ciidamo iyo qalab military u diray Syria markale kulan wacan daawadayaal intaas waxaan qodobada ugu waaweyn wararka shabakada Heega News Product ee idin haysa xilligan waa maalmo Isniina taariikhduna ay ku beegan tahay 12 bisha 8 sanada 2019 daawade haddii ay tahay markii kugu horeysay daawashada channelkan subscribe leh videogana like saar si aad ula socoto warkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka hagaagan ku bilowna wararka ka imaanay gobolka Sanaag ayaa sheegay in maleeshiyad hubeysan ay rasaas ku fureen goob ay dad shacab ah ku sugnaayeen oo ku taala degmada Ceelafweyn inta la xaqiijiyay rasaasta ayaa waxaa ku geeriyooday hal ruux halka laba kalena ay ku dhaawacmeen waxaana dhamaantood ay ku sugnaayeen kaalin shidaal lagu iibiyo ku taala Ceelafweyn wararka ayaa intaas ku daraya in arintan ay la xiriidho sababa dhinaca aanooyin qabiil ah iyadoo oo maleeshiyadka falkaasi geystay goobta iskaga baxsadeen deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxaa dhowr jeer ku dagaalamay maleeshiyad beeleed kuwaasi oo dhawaan heshiis xabad joojina la kala dhaxdhigay isla markaasina dhawaan loo balansanaa in gogol nabadeed halkaasi la dhigo markana warar dheeraad ayaa ka soo baxay qarax miino maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari dad goobjoogayaal ayaa sheegay in qaraxa uu ahaa miino nooca dhulka lagu aaso isla markaasina gaari ay saarayeen ciidamo ka tirsan kuwa badda ee Puntland BNPF ta xilli ay marayeen afaafka hore ee hotel Boosaaso ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidamada Puntland ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi kuwaasi oo saaray gaariga qaraxa haleelay dhaawaca askartan ayaa waxaa la geeyay isbitaalka ku yaala magaalada Boosaaso oo haatan lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa dhawaan waxaa qarax lagu leeyahay wasiirka hore ee qorsheynta Puntland Sheekh Xaaji Faarax isagoo ka badbaaday qaraxaasi hase yeeshee waxaa ku dhaawacmay qaar ka mid ah ilaaladiisa oo la saaray gaariga waxaana mas'uuliyadda qaraxaasi sheegatay Daacish wali waxa daawanaysan wararka shabakada Heega News Product markana war ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa amar lagu duldhigay dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo kuwaasi oo la xiriira dhinaca amniga amarkan ayaa si gaar ah waxa loo faray dadka ku nool magaalada Gaalkacyo waxaana lagu amray in ay isdiiwaangeliyaan dadka hubka ku dhex wata magaalada isla markaasina aan ka tirsanayn ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug sidoo kalena waxaa la sheegay in cid alaala cidii qaadan weysa amarkan ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan maalmihii la soo dhaafay saraakiil ka tirsan wasaaradda amniga Galmudug ayaa socdaal ku joogay gobolka Mudug kuwaasi oo kulamo kala duwan la qaadanayay maamulka gobolka kan degmada iyo saraakiisha booliska si loo xoojiyo amniga iyo xasiloonida guud ee gobolka Mudug markana dowladaha Kenya iyo Djibouti ayaa ku loolamaya kursi ka banaan xubinimada joogtada ah ee golaha ammaanka qaramada Midoobay waxaana dhawaan la filayaa in labada wadan midkood uu ku soo baxo kursigan ka banaan golaha ammaanka ayaa waxaa isku haya wadamada bariga Afrika waxaana hadda loolan ka Kenya iyo Djibouti waxaana laga doonayaa in labada wadan uu mid u tanaasulo ama midkood uu doorashada ku soo gudbo dowladaha Djibouti iyo Kenya ayaa rabitaankooda kursigan u gudbiyay qaramada Midoobay iyo ururka midowga Afrika waxaana la filayaa in labada dal midkood uu kursigan ku metelo golaha ammaanka labada wadan ayaa midkoodba midka kale uu ku gudbiyay codsi ku aadan inuu ka tanaasulo balse labada dal ayaa isku diidan tanaasulka waxaana la filayaa in 12 bishan midowga Afrika ay go'aamiyaan cidda ku matalaysa bariga Afrika kursigan dowladda Kenya ayaa fursad weyn u aragta kursigan inay ku fariisato waxayna doonaysaa in kursigan ay ku difaacdo danaha waaweyn ay ka leedahay ka mid noqoshada iyo ka mid tahay muranka badda ay gelisay Soomaaliya taasi oo u aragto fursad weyn hadii ay ku fariisato kursigaasi wali waxa daawanaysan wararka shabakada Heega News Product qaybaha dhexe wararka ayaa daawanaysan saaxiibayaal markana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dagaal siyaasadeed kula jira Ilhaan Cumar oo ka tirsan Congress-ka
ayaa Israa'iil ka dalbaday in aan loo ogolaan qorshaha ay damacsan yihiin Ilhaan Cumar iyo gabadha kale ee ka tirsan Koongareeska ee Rashida. Trump ayaa ugu baaqay ra'iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda inuusan aqbalin Ilhaan Cumar iyo Rashida oo qorshaha in ay bishan booqasho ku tagaan magaalada Qudus ee dhulka reer Falastiin. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa shaaciyay in Ilhaan iyo Rashida labadooduba ay ka mid yihiin cadowga Israa'iil sida uu hadalka u dhigay. sidoo kalena wuxuu ku eedeeyay in ay had iyo jeer ay ka shaqeynayaan arrimo ka dhan ah jinsiyadda Israa'iil. ugu dambeynna Trump ayaa kula taliyay ra'iisul wasaaraha dalkaasi in labada xildhibaan laga mamnuuco guud ahaan dhulka Israa'iil. dagaalka u dhaxeeya madaxweynaha Trump iyo labada gabdhood oo isku dhinac ah ayaa soo shaac baxay wixii ka dambeeyay doorashadii 2016 markaasi oo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ku guuleystay kursiga madaxweynimada dalkaasi, iyadoo marar badan Ilhaan Cumar iyo madaxweynaha Trump ay baraha bulshada isku mariyeen fariimo ay isku weerarayaan. weli waxaa daawanaysaa wararka shabakada Heegan. markana akhbaaraadka dibadda haddii aan eegnana hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa gooniskutaaga Yemen ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka qayb galo wadahadallo ay Sacuudigu martigelinayaan kadib markii dagaal uu la galay ciidamada dowladda Yemen ee taageerta Sacuudiga uu 12 qofna ku dilay magaalada Cadan. Idris Al-Said oo ah hogaamiyaha golaha ku-meelgaarka ah ee koonfurta ee loo soo gaabiyo STC ayaa sheegay inuu diyaar u yahay xabad joojin laga hirgeliyo Cadan, halkaasi oo ciidamadiisu ay qabsadeen madaxtooyada iyo xarumaha ciidamada uu hogaaminayo. Idris ayaa doonayay in koonfurta Yemen ay hesho madax banaani. ay toddobaadyadii tagayna dagaal xoogan ay la galeen ciidamada daacadda oo dowladda. labada dhinac ayaa 5 sano ee la soo dhaafay waxay taageerayeen isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga iyo Imaaraadka ee dalkaasi kula dagaalamaya Xuutiyiinta taageerada kale Iiraan. Idris ayaa sheegay in dagaalka ka dhacay toddobaadkii tagay Cadan uu ka yimid daandaansi ka yimid ciidamada daacadda u ah madaxweynaha dibadjoogga ah ee Cabdirabbi Mansuur, kaasi oo ku sugan Sacuudiga fadhigiisuna yahay balse inta badan aan ku sugnayn dalkaasi Yemen uu ka arrimiyo. ugu dambeynna Mareykanka ayaa lagu soo waramayaa in uu sii wado qorshaha ciidamada iyo qalabka military ugu ku taageeraya maleeshiyaadka UPG ee dagaalka ka wada gudaha dalka Syria, isla markaasina gacanta ku haya dhulka kamid ah bariga webiga Fred ee dalkaasi. kolonyo military oo Mareykan ay leeyihiin ayaa la sheegay in iyo qalabkooda ay u gudbiyeen albaabka Samed ee ku yaala xuduudka kala qaybiya dalalka Ciraaq iyo Suuriya, waxaana la sheegay in halkaasi laga gudbiyay qalab military iyo ciidamo fara badan. Turkiga iyo Mareykanka ayaana Arbacadii waxay kala saxeexdeen heshiis ammaan ama goob ammaan lagu sameynayo kuwaasi oo waqooyiga dalka Syria iyo in dhismo xarumaha iskaashi ah oo labada dhinac ay ka maamulaan deganaanshaha nabadda. guud ahaan saaxiibayaal wanaag intaas warkeed kala socoteen shabakada Heegan News Product waqtigan daawada haddii aad ku cusubtahay daawashada channelkan subscribe video-na like saar. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. kulan wacan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Heegan News Product.